sidii tobanka May waa maalin qaran dhammaan shacabka reer Soomaaliland dibad iyo gudaha meel kasta joogan ba maalintina ay ku weyntahay qalbiyadooda waana maalintii Soomaaliland ay kala soo noqotay xornimadeeda dawladdii siyaad bare sidoo kale bulshada ku dhaqan degmada Seela oo kala qayb qaadanaysa shacabka reer Soomaaliland maalintan qaran ee 18ka May ayaa waxa ay munaasabad ay ku qabteen hulka dawladda oo ay degmada Seela isla markaasina ay ka soo wareegtay muddo 30 sano ah iyadoo 30 sano Soomaaliland ay ku naaloonaysay nabad iyo horumar munaasabadan ee lagu weeyinayo maalinta qaran ee 18ka May isla markaasina ka qabsamtay degmada Seela gaar ahaan hulka dawladda oo ay degmada Seela ayaa waxa dadweynaha kala soo qayb galay maamulka dawladda oo ay degmada Seela ugu horeeyay qoogaya fulinta dawladda oo ay degmada Seela cilmi saal farax iyo qaar ka mid ah shaqaalaha kala duwanay dawladda oo ay degmada Seela maamulka xogeenka maaliyadda kastamka degmada Seela qaar ka mid ah shaqaalaha maaliyadda ee kastamka degmada Seela taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Niisalal qaar ka mid ah ciidamada kala duwan ee ka howlgala degmada Seela iyagoona halkaas ka soo jeediyay hadalla ay ku weynaynayaan maalintan qaran ee 18ka May waxaana hadalladooda ka mid ah sidatan xafladda soo qabanqaabiyay iyo dhammaan inta xusaysa ee Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan waan salaamayaa sanadka sanadkiisa Ilaahay nabadqab haynagu gaarsiiyo waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ku xigeenka golayaasha qaranka dhammaan ummadda Soomaaliland oo dhan waxaan leeyahay hambal iyo Soomaaliland ha noolaato wasad sano oo madax bannaani ah oo aynu dawladdeena qaab walba u shaqaynaysa oo isku hufan maamulkii leh madaxweynihii leh horusocodkii leh ammaankii leh ismaqalkii leh keliya ducun bayna ka dhiman faatixadaan isu marro inaynu sidaa ku sii waaro oo ku sii socono maanta waa maalintii sanad guuray 30-aad ee ka soo wareegtay goonishtaaga Soomaaliland maanta oo kale koobay 90-kii waxaad maalintii burcad laga dhawaaqay hawl badan baan ka galay berbera iyo meelahaas aan joognay hawlaha loo soo maray bay ka mid ahayd moogtay in goonishtaaga la soo noqdo dee hawlo badan oo kale loo ka horreeyay oo maartay dad baa u dhintay oo dee maartay u cayroobay u naafogo guryahooda ku burburayna xoolood la dhacayo dee maartay dee siiro ka soo bilaabay maanta meel fiican bay marayna xarumaha leh soddon jir bay maanta qofka hadii maartay la liicin waayo uu dee maartay dhici waayo waxaan filayaa waa la iska raaci doonaa imika wixii dambe subxaana wa tacaala marka labaad waxaynu hambalyo u direynaa dhammaan laamaha dawliga iyo shacabweynaha reer Soomaaliland goob iyo gobol kasta oo ay joogaan marka saddexaad waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo nabadqab bashbash iyo barwaaqo amni iyo iman buuxa waxa ugu horeeya salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ku xigeenka golayaasha qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliland meel kasta oo joogaan maanta waxaan leeyahay hambalyo waxaan leenahay shacabweynaha hambalyo ninku markuu 30 gaaro u adkaada maanta 30 jir markuu ninku yahay waa wax lagu awood badan yahay maanta wax badan baynu ka soo durduuranay ka soo gudubnay waxaynu joognaa meel aynu ka noqono ma joogno waynu adkaanay maanta maalinta leena raacayay tahay taana waxa keenay ummadda Soomaaliland isku tashatay oo midaysan oo qarankoogan dhisay ayaa keenay taana ku timiday waxaan leenahay hambalyo sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqiya bashbash marka aad u eegtay sidii hore looga xusi jiray dhammaan guud ahaan Soomaaliland xuska 18ka May ayaa ka duwanaa sanadkan maadaama uu jiray xanuunka coronavirus oo fara ba'an ku haya dhammaan dunida inteeda kaleba waa Cali Axmed Jiriye Cali Gadrool wararka badda cas TV magaalada Seela.